نين كرسي ومدى صوماليات وجبلان اي متج اسكهيستو والله موريان نموه ماهن دولد نمو ماهن دولد نمو ماهن تاس ماهن دولد نمو ذو واحا وكور اسكو ليب واي لكن احمد مدو جبلان حر اسيق اوليا وكا نكت حرو دادكن اريو كوحر تشي قالك اي قال جعلك اي جرير وينا اي مريحانك اي مورو كشوبي قرطب ما انتو رو انتو صوف صوف انتو صوف رجاو حوليا انتي نكالي انتي افليستا انتي كبير ايو اسلوين بلاب اولو لدعا وحريا دادكي تحقلين هدي لسيني دادكي فاتح ما اخرينون قرية وطان والو بلاوة عبد عيسى لفتقرين فانت والو بلاوة والله لفتقرين حبضا والو بلاوة مسؤول تقليسو دور شاد القوف يعد هدي السعوني صح ايه تهاي يعني عاد كونفور قلبيت وكل دور شاد اني دعا الربي ويسو دباتي ويحي كونفور قلبيت كدعي واوكته عادي مدكرين لو سمي نمن ماشي وحاج جو او دقال دا عيا جو دتكي او عبد العزيز لفت قرا او معارض كو عملوا لها شيء تضع ماش او دنتين غريالا لغا بابيي هانتيا اميش او باباداي مدحوين عبد العزيز لفت قرا انو دتكا سو وعي ورولاليا لو سانه وح اجران سانه وح اجران ما داه وا ميا اوكي رجيم كي او هيستو او جبلان هيستو واركت احمد مدو بري او مدحوين حشيق تبر او كدجي حتا ملان او لدقال سياسة دعا ملان فرماج او لدقال الوي تبر اي لدقال ملان ديمقراطي نوال شيء واحد ديمقراطي مجر موريان نمو اي تاس نين كرسي او مدى صوماليات او جبلان اي متج اسكهيستو والله موريان نمو اي ما هن دولد نمو ما هن دولد نمو ما هن تاس ما دولد نمو ذو وحوا وقر اسكو ليب واي فرماجا بحي حشيقا يمد حشيقا بحي فرماجا سوغل لكن احمد مدو جبلان حر اسيق اوليا وكا نكت حرو dadkan eriyo ku xirtay qaalka iyo gaal jacaylka jireer weynaa mareexaanka mooro ku shubi qartab maanta oo intoo soo soo intoo soo farjaa wuxuu leeyahay intii nikaali intii fadhiista intii kibir iyo islaweyn bilaab ulo la dhaca oo xareeya marka shacabku jublaan moore ku jiraan way xireen yihiin haddan iyo dibkii heesta oo siyaasadii jublaan oo wax laga bedel rabo dan sanadoon lagu kordhiyo doorasho qof iyo cod lagu kordhiyo yaa cod ka siyaa ahmedo inta asiga moorada ku xirtay qof iyo cod ka siyaayaan taasna dowladnimo ma ahan dowladnimada sida madaxweyne xasiib ku yimaada xitaa 4.5 macquul waa oo baxay oo soo galay macquul waa laakiin tii jublaan taalo ma ahan madaxweyne xasiib taas la maro shacabka reer jublaan gumaaday ku jiraan siyaasadeed سياسدود خر امهان وخي مشاريعدي هل ميلو كخيرانتا واخ ولبو احمد اساقاتو امد او جبلان اي دغنتا اي قاتو ما جرت شعب كرير جبلان مع الاوغادين مش اي جوغان حتى نفس ميستان فهمت مركا دورشدان قفي عود او مدكورين لو سمي كلي هاد دولتا هاد لبا سنه اي سنه كلا بعد سي جرستي اي سي سوتا intaan ka dhiman hadii la dhameystiraa macquul waa laakiin maamul goboleedyadan wax loo dari mal samee karo doorasho caadi markay dhacdo kadib madaxweynaha yimaado qof cod qowla ma dhihi karo ya koonfur galbeed dagaal weynaa ka soo socdo sida aan ogsoon yahay seefta waa la sifeysuhuyaa dagaal culus oo ka soo socdo madaxweyne xashiiq maxamuud tiimkii koonfur galbeed mucaarad ku ahaa madaxweynuhu waa ogtahay dadkaasi la fadhiiso heshiiskan aan wada galna dhehe een dadkii tixgelin hadii la siinay dadkii faatax ma akhriinoon qoryay wataan walu bilaawa abd al-aziz lafta gareen faant walu bilaawa walaa lafta gareen xabada walu bilaawa ee dadkii soo shiis la galin moo walu bilaawa laakiin dadkii hadii heshiis oo la galo oo dadkii maslaxa koonfur galbeed ma lafta gareen ma lahan koonfur galbeed ummada ka wada dhaxeeso maadaama aan lafta gareen wax qabad geysta oo aniga aan taageersanahay wax oo qabtay laakiin ummadii siyaasad ahaan abd al-aziz lafta gareen ee ka soo horjeesta waa in tixgelin la siiyaa ummaddaas maxay ugu soo horjeesatay lafta gareen fristo waxay ugu soo horjeesatay kursiga waa la tartamaynaa waqtigii madaxweynaha waa dhammaa soomaa haddee saas ay tahay waxaa loo baahan yahay dadka shacabkii oo dadkii oo daraad oo tiimkii oo lafta gareen oo soo horjeeday in tixgelin la siinin wallaahi haddee san tixgelin la siinin xabadaa lasu meesha isku bilaabaa jaanis weynaa meesha ka furmaa marka dadka dhiiggooda in la kala ilaaliyo ayaan cusanaa madaxweyne dadka shacabkood doorasho fiican deeta dadkii mucaaradka loo soo wac arintana jirta la dhaw walaaliyaalo ogolaad hal yiraad laakiin dadkii iyagoo wixii la dhihin wax arabna sameeyseena ana ahaan xitaa miyeelin anu hadda lafta gareen aan taayirsanahay ma yeelin aan tatab siyaasadeed ma aqbal lihin aan tatab siyaasadeed waa ana saara ku yeelaa waad ma suurto gelaystaas dadkii ninku adeeg ku mucaaraday waa in difristi wan wada hadal aawada gashiin
wadankan iyo maaroroms dana shakhsiyadan oo fiican ama dana gaar wadanka yarna inaama wadanka miya inaama maamulmiya doorash qof codnin walba codkiis ku soo baxay la ansixiyay walaalow soo dhawow qofkii ku mucaarada dheh laakiin doorash qof cod ah qabana ninkii mucaarada ma dhahay waayahay ugu dambeentii sida warayta doorashooyinka ka socda deegaanada Puntland iyo khilaafka kala dhaxay dawladda dhexe Puntland yaani maamul goboleed waay hooyadii federaalka waay Puntland iyada yaani doorash qof cod hadda maysan diyaarin 2016 kii diyaaris 2002 alifay diyaaris meel oo amni ah oo dadkooda oo wax codeynaa waa u jeedi dadkii oo raxweyn waa aragtay waa codeynaa streer weyn waa codeyn shiiqala codeynaa cad cad qabiilada dhan oo koonfur inta ka tageen dhan xagga dawladda kullu way codeynaa doorasho wada ogol waa cid oo la dhahay oo maxay eedo si gaar meel looga xirtay ama hebel doorashadan u gaar ah ama hebel doorashadan u gaar ah u xirantaa ama xilibaan oo la soo taataabtay meehan qof walba kaarkiisa codkiisa iyo ururka maxay xisbi oo ku socod oo ku codeyn doorashadaas loo baahan yahay gobolladan oo hadda oo maxay eedo maamul goboleedyada sida Puntland oo kala ma tahay ma ahan Hirshabeel oo kal Johor leeyo iyo dhan iyo Baladweyne waa intee kale ma jirto meel kale deegaanka ay doorasho ay ku gal karto waa isbabiya adiga kala babisa ka dhacaabays ubaad marka Puntland waa hooyada federaalka waa inay sameeyso doorasho qof iyo codna waa ay ku saxantaa waana soo dhaweeyeena faanti dad deegaanadoodu wax isku ogolaadeen waa xeer nidaam sharci soo maray system soo maray odayaashi dadkii deegaanada leh anaga meesha ugu yaraan saddex xilibaan ku leenaa da jirir weynna Puntland saddex xilibaan walaal oo gol deegaan ka soo galna faanti ka waran raxweyn waxay ku leedahay afar labo meelahaas ay ku leedahay dadka marka oo fiiriya dadka oo adiga wadanka ku degan oo dhibaatooyin wadankii ka dhaceen burburka xag kul aadeen matalaad ay heleen xani Puntland wax laga ma sheekan ani ahaan horta Puntland waxba ma dhihi karaa ceeb ay u tahay inaa Puntland wax ay sameysay wanaageeda inaan tirtiro shem ceeb ceeb weyn uun khani aya ka waran in xilka ra'iisul wasaaraha la baabiyo oo wadanka uu u guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen se waragta aragtidaada hal dhiba jir waayii farmaajo wuxuu yiri doorash qof iyo codaa qabana walaa diid Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri qof iyo codaa qabana suurta galay wadanka inuu qof iyo cod ka dhaco wax badan marka isbardhigtid yani logic marka fiirisid ma suurta galeyso wax badan waxaa loo baahan yahay fiir daraad maxamed kuwaasi waxay ahaayeen maxaa la dhahaa dad oo gaar ah ameesh wax ku heshiyay waxay dhayn doorasho qof iyo codaa qabeyna laba xisbi ay ku dhawaaqeena Soomaaliya oo dhan dadkaas ma hoggaamin karto ma hoggaamin karto beesha shanaad oo kala duwan wax ma ugu jirin Sacadii waa iska bixis waa magaalada isaga socon iska warwareegays matalaadi beesha shanaad la yarawe inay meesha ay tagto waxa beesha shanaad la wada tasho ay isma ma jirin dadka dhan waxa u maleystaa dad la heesto oo kale inay yihiin marka doorashada qof iyo cod waxa loo baahan yahay xeer caalami ah oo umada Soomaaliyeed oo wada ogol meel walba qof walba oo xisbiyada laba xisba ma xisbiyadan la ballaariyo fayd xisbiyadan la ballaariyo afar xisbi intaa uu laga dhigo ileen hadda fiir aniga hadda xisbiga la soo baxay jireer weyn aad ilo meeq milyan ah gobolka Banaadir 2 milyan iskana qakar ma fahanti marka bal meeshaas idu wax badan ku jiro in oo la fiiriyay rabta fiir in la fiiriyo si fiican loo fiiriyay rabta way hay ugu dambeentii howlgalada magaalada ka socda waa la socota sida waragta wax qabadka taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Samahad Salaad runtii ma salaad aad u wanaagsan yahay wax badan uu qabtay waa la dhalay ilaalay ma aheyn uu fiican yahay in xasilinta gobolka Banaadir amnigeeda oo aad iyo aad ugu dadaalo oo waqti isaga saaro kulay intaa intii ka sii wanaagsanna waa sii rajaynaynaa ilaa idinkiis bal meesha taliska naftirkeeda waxaa loo baahan yahay dadka reerkeyga inay joogaan dadka reerkeyga ay ku yar yihiin taliska jireer weyn ma ku jiraan qaybahooda kala duwan ee laamaha amniga taliyayaashi maxay aheedoo ma ku jiraan in loo soo magacaabo codsan lahaa.